دروس يا أولي كره إلهي هكين واحد دروس أولي إن شاء الله إلهي هتصي حق الله تصي أنت ما أنت صوم على اللي باتل دبتاعن وحن الله إلهي حق هتصي أنت هنون سنة أنت إلهي هنوني أنا إلهي وحن الله يا هاي إلهي هقرب كلام الله إن شاء الله Soomaaliweyn xaq Allah tusiyo dhamaan ummada Soomaaliyeed oo dhibaato daashatay xaq Allah tusiyo Ilaahay tusiyo dowladnimada macaanteeda dhibaatada xumaanteeda qaxa iyo dhibaatada xumaanteeda Allah tusiyo dowladnimadana macaanteeda insha Allah bin Allah kariim walaalayaal fadlan share dhaha
aan isku kaashanno midnimo midnimo caawa oo habeen taariikhi ah oo la socotaan maanta madaxweyneyna qaranka mudan cabdullaahi farmaajo qeyr allah siiyo in uu ku guuleystay oo ka jaray xariga hawadeena soomaaliya in ay dib noogu soo noqoto ay gacanteena ay dib ugu soo noqoto taasoo ku tusayso dadaalka dheeriga ah ay ugu jiraan iyo halganka in ay soo nooleeyaan soomaali midnimadeeda mudana qeyre mudana farmaajo mudana farmaajo iyo dhammaan golaha wasiirada kulli kalaheedna insha allah soomaali maka insha allah soomaalina xaqa allah tusiyo soo dhawaada soo dhawaada caawa habeen habeenada ka tilmaamana taariikh bulsho محمد عبد الوهاب السلامة انت انا كتبينا اي بحمانين ولا ليالا عاو حوضا وفا اي بحوضا انت ان شاء الله بمانا حالي صومالي من مني يجيل قرن ماذا انا معانتا الله ما تسوي قد قد ياردنا يا حمتا عاول صدوة صدوة انا اسكوك عشانا ان اعصو علنا ودنا من مدين ان اعلانتي انت فائدة سنة تصدق لا هاي او نسية ما شاء الله عبد الرحمن آمين إن شاء الله وديك كرا Kada shoran kara Ola le asadu waga share garayana Share share Waha laga halla ya maha In an Kibu ya rama in an qaf aayna In an dhukta kabil mina Facebooka معها وقت قال هدي على من أنا عط كل نسوا واحد وأنا سن ولاهي نأجر إقاصينا هذي أنا عطك جاري ست هير ليه جاي داتر بل ها إيسو قرأ حاضر إيش أقرأ إن شاء الله عبد الرحمن بس أنا جيدة عبد الرحمن تسوع علي دي أكيد بس والله ودالنا ما دالنا ما لسدهاي يا دالي يا ما دالنا لقمو مرمايتاس
Nafkadiman damirko dibata buddham qaysa Sheer daha wana santi wa idin jeda Ibrahim Ibrahim Nafiyada Ibrahim Hamad Tsuk salam abu Alaykum salam al Usman Captain Mashallah aan isku danqanno aan isku diirnacno aan dib u fiirano dhibaatadii aan soo marnay aan gacmaheena aan isku geysanay yaa u dhigi karaa Ako samari kara Hesta iqade, hesta iqade Hupka da tsoran kara Mohamed Ok Salama Abu Wanaga Aswarno Somali Nimada Yana Sidilin Yana Sidilin Soomaalimo Soomaali meel uu joogto Ilaahay mid ka dhigo mid wallahi billahi waa iga qalbi waa iga niyad wallahi qalbiga kaska iyo laabta ka soo daata asmaaha mid aan qof iska gadaayo ma aha mid aaniga isugu daneenay ee walaalahayga ila dhiban dab ninkii ku gubtaa dambastiisa ka cararaa leeyo oo aanan ka cararno qabyaalada Cali Cali Mawlid Calaykum Salaam Qaali ah Ismaaciil Wasame Walaal Qaali ah Assalaamu inoo baaha barnaamijka dhiirigelinta walaalka dhibanaha وانا بشيغيدا تاسا يا اجر كو جرا هديا وقت بالمني ست هدي العكا بحيصه منس انترنت العيان كشبنا واني وناغنا او بعد ان شاء الله صلاه ولا سر ما شاء الله سهروا عبدي عبد الله وعليكم السلام من دور تيو مدن سي درينا اوات كلمني وادعينينا الى يو قربك وقل ilaahayo garabkooda gal ilaahayo rabbiyo raxmaan cadawga nagu maqan oo shisheeyaha naga qabo cadawga dib noo dhigay ee dhiiggeena ka macaashay ilaahu naga qabo walaalaha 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 indhaha ka xiranna ilaahayo indhahooda tusii maatada iyo masaakiinta iyo walaalahooda hooyooyinkooda dhibanaha ah ilaahu tusi ilaahu tusi taas Soomaalnimo inay u soo jeestaan qulubtooda waa u duceynayna ma habaareyno mana caayneyno insha Allah bidnillaahi kariim ilaahay waxaan ka rajeeyay ilaahay waxaan ka rajeeyay ilaahay inuu qulubtooda tusiyo walaalahooda dhiban kan naga maqan ee dhibkeena loo kaashanayo ilaahay waxaan ka baryay ilaahay inuu qulubtooda noo soo celiyo oo noo diirnaco
أن إلهي كبري إن شاء الله بإذن الله كريم من نمضوا وقالي قرن نمضوا وقالي وقالي معها وح لسكي ليالا معها ولا ليالا ما وإذن سلامي دمان وإذن وضجع لهاي دمان ووضد دلني وان إذن دلني وان نرد دلتين مال أنكل جرنه مجرته صومالي وين صومالي مقعيدي يمن مديدي آوي موحانكو قدنينا موحانكو قدنينا على الحن وننو سو ديبايو دينا عانسكا ديقني وانسكا قدنينو مانكو قدننا آوي من مديني آوي ولالتن مديني آوي وناقي انسفري جرني آوي آوي جعيلك انسكو قبني آوي كان لقى هذا كل شباية وصغضة سبحان الله أصغنا الله سوهنوني أصغنا الله سوهنوني إلهي هاتوصو ودن قنيئة ودن قنيئة إنو هستو ومانتي ددكي سنة وقطوري كرو أصغنا أوسكو قطوري كرو وحاقرنا أد عذابكو مدنيسد أدون كنا أد عبك لكل ميسد لمراتشو وحالة راتشا وح نظيف ورالك باهن ورالك درقسن وانا اسكو دير نحنو وميتك باهن وميتك درقسن او دير نحو ميتك بوكا ميتك عافي ماتك قبو وانا ادعيه وانا اسكو قيرنو وانا اسكو قيرنو ان ان من نمضا كشقينو ايه ماها ان ان قبيالت يو وحا هيركو قاري وانا صدن صنة دبنو ديقاي inaan ka shaqeyno maaha ayaan wa alaykum salaam abaa maanta waa sax yaana fiirinin qof facebook inta soo fariisatay hayaatadii meel soo dhigatay walaaltinimada meel soo dhigatay حدنا قبيل شرف له وكجر شيق إيه شريف سمعدو ذي كتو مانيسو يعني فيرينين إيه وحيانا شقاكو لهين كأبابولاي صومالي وامت وازجعشة صومالي مانت وامت لباتتا هبل مالهي قف نقاس ومقارتي وامت نوضا تابانيسو مانت هدي مليار إيه لباتتا إيه كدعضو Soomaali mid ayna gaarinin malahan mid aan midka kale to dhig u shubeynin malahan mid aan midka kale u duceynin malahan isbitaalada markii aad tagto qarax iyo wax ay dhacaan accident ah Soomaali waa isku wada oysa haddana waxa maqleena qolo inta Facebook safari sata dhahayso qabiil hebel baa wuxuu yiri qabiil hebel baa wuxuu yiri qabiil hebel baa laangaab war wax laangaab la yiraahdo ma jirto war meeshan iskugu tagno waan islacabnaa waan islacunnaa waan isku hiilinaa maxaa diiday inaan publiga aan iska waanino oon wax isfarno ma daalna miya Soomaaliye Soomaaliye Soomaali mal an kala jirna malaha kan Muqdisho joogo kan Waqooyi joogo kama marmo kan Waqooyi joogo kan Muqdisho joogo wallahi kama marmo kan America iyo Australia joogo wadankiisu u baahan yahay ya dadka waa iska aamusan yihiin laakiin waxa ogaan karo qofkii ku dhex jira ogaan karo dadka waxa u baahan yahay iyo waxa san u baahnaa maanta dawladeena shalaysan ugu istaagnay aan ugu taagana insha Allah bidnillaahi kariim qabiilna gama ahan waa qaran ilaahay noo dooray insha Allah bidnillaahi kariim ilaahay waxaan ka bariyay in caawa waad u jeedin hawadeeni intaas sano maqneet ya in ay gacanta qaranka ay ku soo noqotay
قرن كاس مركا قرن رقيصة ميا معها وقال قرن رقيصة معها وقال وإيم قيح معها إن أن عاود أنت إذا مركا كواي أن بريت عاية معها كوب شاه إما الصيان كوب بيان إما الشبان يا الحمد لله إلهي بقى إرسقي معلم كان قحاي oo madaficiid ugu dhaceysay oo hooyaday oo dhaawacan kor fadhiyay oo walaashay oo meed ah yaa oo madfac kala gooyay aan duuganayay qof la aadan ah oo garab igu siisay malahan Allah subhanahu wa ta'ala mooye yaa marka maanta intee wax ka hela hadii aan ka waayan waa aflaga deynaya waa damir xumo insha Allah marka ooynay qofna ilama ooyneen maanta markii aan farxana ya oo aan niyad soo yeeshayna oo aan isdhaafiyo jirkii ku dhaafay waxa heli doona cunugaaga waxa heli doona cunuga aad ayayad u noqon doonto waxa heli doona walaalkaaga dhibanaha ah qofna ma ka yeelay absolent ma ka yeelay inay hor istaagto insha Allah Soomaalnu waa ila mid meeshan ka taaganay ka taagan tahay dhibka isoo mara soo maray sidaan ugu baahanahay ugu baahantaa nabad iyo nolol warqaf nayaan u danaynine anaga aan u danay isku danayno qabiil yaan u danaynine anaga aan isku danayno qabriga qabiil ma la isweydiinayo qabiil qabriga ma la isweydiinayo yaa qofkii maanta markii aad qabriga gasho carada kugu shubo walaalkaaya adduunyadan intaasaad ku leedahay daaro haddaad dhisto daaro kuwa ugu waaweyn wallaahi billaah kan faqiirka ah ee adiga isku hal karfanaad galaysin sida loo aasaa lagu aasaaya afarta tiiroo lagu saaraa taas ogsoono yaa ee adigana dahab ma lagugu duugaayo anigana karfan inta laygu rido layma duugaa insha Allah isku xisaab wallah taas waa inaan ku baraarugsanaana qabiilkii ku dhihi maayo waa hebelkii shalayt ibraaruji jiray oo idhihi jiray war soo kaco hubka soo qaado war soo kaco kaale hebel baa maanta meel iga taagane ee kaale garabkayga qabo war baa ii doodaayo wallaahi maya absolent ya marka maalinkaas ilaahay fadhiixada naga haayo maalinkaas fuulxumada allah naga haayo maanta waxa shaqeysato ana ka horeynayo insha allah ilaahay wuxuu yiri qofkii aanu ku shukrinin insaanka ay shukrunaas ma ay shukr allah ya man raacno wax walba wuxuu ku yaalaa kitaabka ilaahay maan ku dhaqan asaga kaliya na dayqe asaga kaliya maan ku dhaqano aan ku socono kitaabka ilaahay inta ku qoran maan ku socono war hadii aadan cilmi lahayn dhageyso raadiyasha oo cilmiga dhagaha ka dhageyso si qalbigaada ay u dagto oo aad u fahamto wanaaga cilmiga iyo waxa ku dhex jiro wanaaga ku jiro si aad u fahamto dhageyso markaas aad ogaaneysa adduun ee aakhiro inta ay isku jirto qabiil iyo waxa aadka cunugaa dhasho adduunka aad u jeceshaa wallaahi billaahi caawa haddii aad xanuun yaris dareento haddii malag oo soo istaagi lahaa yaa maxaa dhihi lahaed yaa naf walbaba nafti kalaatood waa inay u dirnaxdo walaalyaalo aw malaga do soo istaago cunuga aad adduunka u jeceshaa maka cili kariya aaba kaali iga cili hooyo kaali iga cili maka fuji karo muxuu qabiil kuu sheegaa marka war aniga muxuu qabiil ii sheegi karaa ma ii sheegi kartaa oo waqtigayga markuu soo dhamaado aan i cili karin yaa nolola loo baahan yahay waxbarasho inta adduunyada ay haysataad u baahan tahay
inta adduunka u haysto aad u baahan tahay mana weynin waad ka qanisan tahay weliba waa weliba waad ka qanisan tahay hodanaad tahay ee ilaahay ha ku tusiyo ciiddaada ilaahay ha ku tusiyo ciiddaada iyo wanaageeda iyo wax aad maantay ka heli karto ilaahay ha ku tusiyo samaanta allahna wada tusiyo insha allah soomaaliya meel walbaan joogno meel walbaan joogno waxaan idinkula ballamaya oo idinkula dardaarmaya oo iga run ah wallaah halka daqiiqo aad ku beer daraynayso facebook oo ka hadlaayo yaa qof aanan adduunya aakhira mid uu ku fiican yahay inse jirin waxaan kugula ballamaa in aad ajir ku raasato codkaada oo aad ku bixisid asalaamu calaykum wacalaykum asalaam naftirkeeda ajir ah run baad sheegaysaa muxuu ahaytood run waaye farmaajo saas waaye waa ee dhalay waxba ma tarayso dembi waa daarood daaroodaa saasa waa fiiri ilaahay waxaana noola banayn keliya qofka bini aadamka ah inaadan neenaas uunsa raalli ka ahayn ama wuxuusa raalli ka ahayn inaadan dhihi karinaana laga xarima ya waana laga xarima marka see marka ku caadaysanaynaa oo undaba taagnaynaan u daba taagnaahaynaa ma waanan ahayn dad islaam ah ma waanan ahayn dad kitaabka nabadgelyada ah ee ilaahay oo nasiiyey aana ku dhaqmayna ma waanan ahayn dad xayaato rabo nolol rabo adduunka aanan ka maseerin war adduunka kama maseertiin miya alaykum asalaam walaalahay dhammaan caawa inta idaawanayso salaanta ama islaamayso amase ku qanacsan wanaag aan sheegaayo walaalayaalow ajri xasanaad ilaahay ha idinka siiyo ajri xasanaad allah idinka siiyo insha allah biidnillaahi kariim heer aanu ku gaari doonaa wanaaga heeraan ku gaarayna beenta waay dheer way dhowdah runtana way dheertaa runta lama gaaro beentana way dhowdah taas aan fahamno walaalayaalow aan isku dirnaxno dhibaatada gurigaada kaa haysato ama walwalka aad ku baxdid keliya leh bal xisaabi cunugaada markuu kaa tago inta ka walwashid hooyo xisaabi aabba xisaabi inta aad ka walwalaysa sii socod cunugaada talom kuu soo noqon doonaa yaa intaas keliya bal xisaabi inta keliya oo adiga shaqsiyan ku haysato bal xisaabi wiilkaada dhintay hooyadaada dhimatay walaalkaaga dhintay ee haddana kaaga dhintay gacan kaleetood oo aan sariirtaada asagoo kuu jiifo aan tii rabi inta u timaada aana kaa dhimanin bal xisaabi xanuunka ee leedahay ma iloobaayo aniga walaashay curudda hooyaday ee hoobiyaha iyadoo xaamilaha uu kala gooyay ma iloobi karo maantana nin jeclaasi qof ma ku taageeraay quluubtiinana ilaahay ha dareensiiyo taas insha allah ma iloobay hooyaday ninkii hoobiyii oo soo tuuray ee lugta ugu dhuftay ee maanta la dhibaataysan tahay ma iloobi karo xanuunka hooyaday qabtay 92 up to now wallaahi billaahi tallaahi ma iloobi karo ma iloobi karo hoobiyii lagu dhuftay ubadka caloosheeda ku jira ka soo saaray ma iloobi karo 92 up to now aan ooyinaay maalinkaan farxad helayna
قف مكيلا إن شاء الله بإذن الله كريم الدعايات قبيل هبل لسه استأكت مكيلا والله بالله مكيلا يا مكيلا نلشي ظهر هري صومالي أدن وإلى ميت والله وإلى ميت فهمسا إن أبتيجي أقدر لي يجيل شو أدرك إن أقدر لي يجيل شو ولا شيء إن أقدر لي يجيل شو درس كي أنا أقدر لي يجيل يو إيه ما أنت قبل قبل نقول لك على سعر نقف أنك يلا مره مقدش أنا كل شيء يعني إذا لا الله يا أدن تاريخ ذي وحير إنك جس غبطه ما اللي راد بيت علىنا والله بالله وحرام كراع محيجي يا أنا هل سنة جرى هواي هذا إيرك حس مقدش أنا كل شيء hospital blender aan ku dhashay ana hal sano jiro aleega wada waxa la geeyay kalkacay meel ku taala bitaal waxa aan ku raacay ya maxaa igay dhaliya igay sa dhaliyo ya marka ana lix sano jiro toddoba sano jiro oo aqli leh ayaa leega soo waday aabahay aa iga keenay iyo hooyada iyo ayeeyadeeyo markaas leegay fahmaysan marka maantay markii cusuriyad leega galsho oo la yiraado qabiilkayga waxa ka laandheer qabiilka bitaa la degay ama qabiilka aan dhaho qabiilka hooyada waxa ka laandheer qabiilka aabahay maxaa iga gala faamilka for example aad kaga soo qabtay laakin hadda waa leega jecel yahay shalaato ya wanaagi hooyada ay ugu tarbiyaysay aabahay aan rabaa in Soomaaliya dhan ay ila wadaagto waxaan rabaa dhibaatooyinkii hooyada la marsiiyay oo walaashay la marsiiyay iyo xanuunka aan dhameeyay oo idinkana aad dhameeyseen in Soomaali dhan ay wada dareento Soomaaliya dhan in taas ku baraarugsanaataan rabaa qofka markuu hadlaayo qofba ula jeedo oo hadlaa markii media Facebook laga hadlay qof walba oo la jeedo ka hadla ujeedadeeda aniga waxa waaye xanuunka itaatay iyo nabad aan u jeedo iyo nolosha aan u jeedo iyo nimanka hadda qalabka u soo qaatay raba inay qabiil galshaan iyo qurun iyo wax idaawacay aniga qalbigayga hoos u dhigay Soomaali soo ilaamay midtiin idinkana ha dhaha qofkii hooyadiis oo soo madfac kale goynin ama walaalkiis oo kale goynin saaxiibkiis eedo adeer qofoon soo naafeynin ma jirto Soomaali oo dhan tan waa mideysa waay dagaaladii ahliga ahay waxaa la yiraahdaa meel kasta gaarto qof ay gooni u saameysa ma jirto ma beena taas runta la isku sheegay ma beena taas ya marka maanta saddex sano kadib qarannimadeena waxaan ku gadanaynaa qabiil ya walaalaya wallahi billahi hooyo iyo aabe daris iyo ehel walaal Soomaali ween meel walba joogto waa jecla insha Allah bidnillaahi kariim waana jeclaan doonaa wax aanan heer lagu gaarin ama aan ajir ku helinina kama sheegi doono meeshaan ninka rabaa soo caytamo masajirka laga soo caytamo wixii la rabaa hal yiraahdo aniga ma ku caynahay laakiin Ilaahay ha ku hadeeyaan Allah Ilaahay ha ku hanuuniyo wadada sanna Allah ku tusiyo hooyaan ahay abaayaan ahay eedaan ahay habar yaraan ah waa lay dhalay waa lay soo korshay waaridka wuxuu yahay aqaanaa dariska wuxuu yahay aqaanaa damiirta kama dhimanin intaas ku deeqdo hadii aadan aqoonin intaas ku deeqdaan leeyahay ilaahayna ku soo hadayaan leeyahay midka xuno ama hunguriga leexshay qaabka daran damir laawaha waxaan leeyahay ilaahay damirkaada ha soo nooleeyo ha ku tusiyo
wadankaada iyo nimcada taalo allah ku tusiya allah ya qafki raba wanaag wanaag u helaya qafki xumaan rabana ilaahay wa ka jiseenaya wax aad gacma inta sida aad ilaahay u baraysaa wax ugu helaysaa wallahi billaah sida aad wax ilaahay uga tugto aa wax uga helaysaa laqwigana waa xun yah nafsigana waa xun yah marka waxaan idin leeyahay soomaaliyeey yesterday is not today horaha loo socdo annaga waaba jaa waaba qaadana soddon khasaaraa waaba qaadanay bal taatiga dambe aan ka faa'iidaysano insha allah soddonka dambe aan ka faa'iidaysano oo aan ugu faa'iideyno yatiinti lagu tuntay agoonti masaakiinti ilmihii ubadka yaryaraa ee hooyooyinkooda aabayaashooda ee dhammaadeen yaqe bilaa caleeg aan isku dirnaxno aan uga faa'iideyno oo qofkii maanta isku daya inuu hadlaayo wanaag iyo horumar ha ka hadlo dowladda ha yiraahdo waxaasaan u baahannah waxaasaa naga dhiman waxaasaa loo baahan yah aan ka dhahno waqtigeena aan ku bixinno wanaag haddii aad dareentiin qalad intaasaan tabanaynaa ha la dhaho oday waa naga dhintay nabadaan boqolkiiba 80 farahoo ka baxay aan dhallinyaradeenna wanaagga aan isfarno aan isku qaaraano aan iskaashanno walaalayaalo caawa meesha aan marayn waa ujeediine aan ka sii soconno oo qof walba ha ku mashquusho taariikhda dowladdaada waxay qabanayso oo wanaaga wixii xumaan ah sii qoraxtee ku xisaabtan sii berito 4 sanood dambe xatee aad ula soo baxdo sii xisaabtan war ilaa degmo xisaabee ilaa degmo madaxweyne ee tusad xisaabiya yaa idiin diiday yaa naga hortaagan cidnaga hortaagan malahan umalaynaa wacalaykum assalaam xaaji marka qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka aan iska dhaafno insha allah biidnillaahi kariim walaalaha naga muqanow ee cadowga u adeegayo ee xumaanta nala daba taaganoo waxaan idin leenah munkarka waa la suuliyaa afkeena idinku suulinaynaa gacan idinlama gaarno awoodna idinkuma dhamine laakiin afkeenna aan idinku suulinaynaa insha allah waxaana awood yeela doonaa insha allah soomaaliya waxaad ogaataa in awooddu ay ku jirto dadnimada iyo qofka bini-aadamka yoolkiisa yoolkaada hadduu yahay wanaag waa gaaraysaa yoolkaada hadduu yahay xumaan waa taabanaysaa marka qof risiqi jirto malaha cagabararaa lasoo maray qaxay dhibaataa lasoo maray dhibaato baahsanaa lasoo maray tii ugu dambeyso last 4 year horaatada waa la ogaay yaa soomaali kala gaartay waa la ogaay maanta meeshaa marayna waa la ogyahay qof walbaba ha ku xisaabtanto isbeddelka iyo waxa dhacaay deeq maasanta ha ku xisaabtanto oo intaas aan isfarno maasha allah maasha allah kulli intaan u jeeda haddartan wanaagaan uga jeedaa ilaahay wanaaga ha idin waafajiyo ilaahay waddankiina ha idin tusiyo ilaahay ha idin tusiyo xanuunka hooyada ee ku jirta allah ha idin tusiyo ilaahay ha idin tusiyo war aabayaal diir naxaayo noqda war wiil diir naxaayo noqo war wiil damiir la noqo war wiil isku naxa noqo war wiil oo waaridka ku nasta noqo ma aha mid baabi'iyo 24 hours wiil oo waaridka oo ku nasto noqo haddii hooyada ay bannaanka jirto ama ubadkaada oo bannaanka jiro kuwo kaleetooda baabi'inaysaa masiibada inay ku daba soconayso yaa ogow nafsigaad maanta gasho cunugaada haddii oo raaxaysto wallaahi billaah kow dhalaan raaxaysanayn
kii oo sii dhalan raaxaysane what the hell markaas waxa ka fikiraysaa maanta kali aliyoon bas war aqligaada ha shaqeeyaa aqligaada ha shaqeeyo oo damiirkaada ha shaqeeyo haddaan maanta dhiigeyga daara ka dhisatid wallahi billahi tallaah cunugaada ma noo haduu noolaado xitaa kan oo dhalay fiyujirka laazim wuxuu noqonayaa adigana aakhira leh kusii daba socohe waa ku daba socone wixii aad ka tagto jisadeeda waxaa ku helaysaa adduunka haddaa ku weysa aakhira ku helee wallaah wanaag haddaa ka tagtana sidoo kaleetood wanaaga aan safarno walaalayaalow qabyaalad heer lagu gaari maayo qabiilka waa la isku aqoonsadaa in layskuma dilo waa isdhalnay waan isla dhalannay dirisaan nahay saaxiibbaan nahay walaalaan nahay yaa hebel soo wax u noqday mid aana dhaliilin ma lahan yaa madaxweyne aan la dhaliilin male afar afartii horena soo martay waa la wada ogyahay sa ahaatee dhaliishu sidaanoo kaleetood ma ahaan jirin yaa haddii runta laysku sheego sidaanoo kale ma ahaan jirin tanna waa dareemi karnaa kolley soomaali oo dhan way og tahay inta aqliga u saaxiibka ah way og tahay waxa keenay in iska dabat ee noqoto maharto ee noqoto waxa keenay waa la wada ogyahay annaga ka noo shaqaynaayo ee maanta noo taagan ee 24 hours noo taagan aan dhinaciisa istaagno oon garabkiisa istaagno oo aan cadowga ka ceshano oon aan afku difaacno oo aan waxbanayaana ka reeban insha allah taasaan heer ku gaaraynaa qalbigaada yee gelin hebel see loola hadle waxay ha gasho wanaagaada yaa wado hebel see loo dhaliilo wallaha qalbigaada yee geline ha gasho wanaaga wanaagaada yaa wado yaa kuu danaynaayo yaa kuu diirnaxaayo yaa maanta horumar kuu samaynaayo maxaad u jeeddaa maxaad aragtaa ku xisaabtan maalin walba tilaabta ee qaada dowladdaada ku xisaabtan tilaabta ee qaada ku xisaabtan ha ku xisaabta min baastarka facebook inta ka soo hadla ama baastarada soo hadasho maxaa haytood meelahan la soo taagan hebel waa saan hebel waa kan ha ku xisaabtamin ku xisaabtan yaa wanaagaada ka shaqaynaayo yaa wax kuu sheegaayo yaa hadal naxariis lacaawo ku saxata kuu sheegaayo taas ku xisaabtama soomaaliyee dhammaan intay daawo doonto sheer dhaha sheer dhaha xata waa ilooba caawa waxa waaye xasaradda waa kacsanta insha allah soomaali ayadaa isku dirnaxayso ayadaa isku taagan non ogandes iyo wax lamida iyo hebela wuxuu yiri dowladdeenna ayadaa awood leh sharciga koreeyo ugandes waa nabad sugid way noo yimaadeen waddankeenni waxay ugu yimaadeen ilaalo uma imaanin in ay annaga ay xoo haytood dhexdeenna waanwaan iyo dowladdii ay u kala turjunto itoobiya yaa naguma soo duuli karto soomaali wili way nooshahay itoobiyana ma qabsan karto cadowga itoobiya u shaqaynaayana iyo imaaraat iyo qurun oo dhan waxba naga qaadi maayaan soomaaliya guuleysanayso insha allah taas qalbigeena ku haya afkaan idinkala dagaalaynaa qalbigaan idinka naceenaa uurkaan idinka naceenaa caloosheeniyaad gubteen waa idin habaareynaa haddii aad ducadeena iyo wanaageena deeqi weyse habaarkeena idin deeqaayo haddaan afka idinka habaari weyno wallaha uurka idin habaaraayo wallaah boqol qofooda uurka idinka habaareysa ogaada isku dirnaxa oo ka fikira awowgaa awowgaa wallaahi wuxuu ahaay yaa nin halgamaayahoo soomaali u taagnaay magacaas ku xisaabtan ee ha ku xisaabtamin maanta intay ka bisasha war aniga subaxii haddaan quraac waayo wallaahi qadan helaa insha allah waana helaa waana helaa man rabo maxaa haytood 1 billion oo qof soomaali idhaaf siinayso ma rabo ma ku doorsanayo wallaah wallaahi billahi inaan kugu doorsanayn shaqsi soomaali ah inaanan ku gadanayn $1 billion walaalkayna isku gada doonin diriskaygana sidoo kaleeto marka aan isfarna wanaaga insha allah waa kacsanahay yaa waa kacsanaha wallaah waxaa igu soo dhacay dhiigbixi hooyada igu soo dhacay yaa weligay facebook gal isma lahayn
iyo xanuunka daaimka ah ee wili ay kasoo kabsa la'da. So, hooyada ayaa dishay, waxaad ii diidan tahay inaan u soo shaqeeyo naafa ka dhigtay, inaan u soo shaqeeyaaba ii diidan tahay miya. Waxbarasho iyo aqoon waaba iga dib dhigtay. Haddii inaan nabad aan ugu shaqeeyo aan helo, ugu xamaalo aan helaba ii diidan tahay miya, makaa yeelaaye. Markaasaa dhiiggeyga hooyaday kiisiya gadata, keyga rabtaa inaan ku darsato, kan ubadkeyga rabtaa inaan ku darsato, ma lagaa yeelaaye. Ma lagaa yeelaaye, absolutely, wallahi ma lagaa yeelaaye. Soomaali hurdada way ka kacday, waana la sheekaystaa, waana ogahay. Maanta waxay jeceshahay, waxay necabtahay, waa ogahay. Marka walaalayaalo, muxuu yiri gudoomiye taabit markuu khudbeynaay, cabsida ayada ha kaga cabsato yiri, war ilaahay aan ka baqno, ilaahay nafta gooyo guntee, kolle silac iyo rifaad oo ma kusoo jirnay, inta dhiman yaa intii soo harta raacaha ku noolaatay aq, oo runta aan ka wada hadalno, qof walbaba damiirtiisa iyo dadnimadiisa iyo waxa ku jiraa ka hadashano. Intaad doqonnimo ku dhimo laheed, waxaad ku dhimataa adoo ummadaada u taagana u danaynaayo, ku dhimo adoo walaalaha baraarujinaayo oo wanaag u sheegaayo, ku dhimo. Waa mahadsantii, wacalaykum asalaam. Dunka walaalayaal dhammaan hambalyo, guul insha allah, guul Soomaali wada mideyso. Duni waa in salaamay, deeqow yaash maxamed dr kulli asxaabe, waa in salaamaya. Aan isbaraarujino, aan iska qaadno heeryadana saaran, aan iska qaadno insha allah. Mustaqbalkeena kulle waaba waxbarasho la'aanba nala soo dhigay yaa, iyo baabiinii dhibaate ilmaha aan ka fikirno, owlaada aan ka fikirno, ubadka yeerka mustaqbalkooda aan ka fikirno, iyo kuwa aan ayeeyadu u noqon doono insha allah. Cabdullaahi sax guul insha allah, Soomaali wada mideyso. Mahdi cali yaash guul, maxamed guul, abu deeqow, dhammaan muwaadiniin aan ujeedaa, ilaahay ha idin barakeeyo, ilaahay ha idin barakeeyo sheer gareeya, ilaahay hana tusiyo xaqa. Waddankeena waa hadan, gurigaada haddii aad ka abuurato meel yariis ah, wallaahi beera kaaga soo dhalanayso, iska badaay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay cagaf cagafyo iyo noo keento, oo webiga ay fasho, oo xoohaato ay noo sameyso keed si ayna abaar noo qabanin. Intaasaan farayaa insha allah. Mudane Farmaajo, mudane Qeere, mudane Taabit, kulli waxaan leeyahay inta aad haysi intoo kale ku dara, ilaa ay shabeelaha nimcada iyo barwaaqada yaa ha isku xirantaa lahay. Baasha hore ha loo wado, horey ha loo wado, beeraha, webiga yaa, webigiyaan guray yaana maqli, hala dalba dhowr markaba oo beeraha aan kusii falno, dadka hala mashquuliyo. Alle madaxda sharafta leh waana u hambalyeynayaa mudane maxamed cabdullaahi Farmaajo, mudane xasan cali Qeere, mudane Taabid cabdi maxamed oo xala habeennimo jidkaas xaaqaayeen yaa, wallaahi billaah saddex saaco habeennimo jidkii la xaaqaa la dhaqaayo xaafadihii yaa, maasha allah. Bal ma aragno dhibaatadii inaan ka baxnay oo waddankii oo nimco iyo farxad iyo dadkii ay isdhex marayaan oo
نقول بابا ماشي كرايتات أو كها ما ده حدا ينما أنا عرقنا يا أخ ما أنكو نم على سأنكو شكرينه أن الحمد لله دهنا أو قير الله ينسي دهنا أو وحي قل دم عن صحنا وكان قبيل إيه بلايا رادنينه دمان قبيل كدن أنا جاو أنا جل واعي دمان قبيل دن حاوا والله إذن كان إلى مذاتين فيفا صومالي وين فيفا من نما قرن بيجك من نما قرن هذا أجعله وسلام يا دمان قدوميها إيتو ست من نما قرن أقول له ستو الله من نما قرن أقول له ستو أجري حسنات الله سيو أجري حسنات الله سيو من نما قرنا من نما قرنا أيوة قرب جوجي نو ديرنا حايا ورمح هذا ميرت كا قاعدة كان كلاو يا ورم لا إله إلا الله محمد رسول الله نينك دمير له على عارك فيسبوك وضني ما يربو يونك كي كلا يتوضع اسكو حارة بنت كوريقنا والله بالله انت الله في الشر لقو قسلو قال لك تقايا وركو ان سلام ايا وركو ان كوليري ان هدو اني شاقي اسسو قبشو انو بلابا دونتا اسدا حقل ان اسوري سنو ان وحي قلضاد اح او جيرو حتي ان حو هاتو سبب لقا ان اوغا حضلنو ان ان دولة دينا ان ان حو هاتو نولد دحينين on la xisaabtan la xisaabtanka aan ka bilaawno meesha dacaayada ay ka socoto insha allah taasan sameeyso doona marka walaalayaal sheer hala dhaho intii aan ka tagay ha iga raali ahaatan ceeb iga maahan intii aan magacaabay xoohaato iyo intii aan ka tagay kulligood jaseeme iyihiin waa walaalahayga aan jecelahay waa ubadkaygi waaye waa kuwaan waaridka u ahay oo kaleetood marka insha allah biidnillaahi kariim guula idinkaga tegay kheyra idinkaga tegay in aan samaanta aan baafinno xumahana aan ka tagno qofka haddaa ignorad garayso isagaaba iska tagaayaba ma fahamta isagaa iska tagaaya yaa heer uu shalaayo oo wuxuu gaaraaya oo dib storiyadiis oo u baaro yaa oo siraado talo maxay dadka kugu naceen maxaa shala sheegta maxay ahayd darataa sheegays asagaa dib isku xisaabinaya hadda mis xisaabinaya inta xin loo leeyah waa runtiis la leeyah wallahi mis xisaabinaya qofkaad jeceshahay wallahi runta loo sheegaa si u soo noqdo marka maxaa idin leeyah soomaali weyn meel walba joogto insha allah bidnillaahi kariim ilaahay ha ka dhigo mid calankeena kor diinteena kor dadnimadeena kor soomaali weyn kor cadowgeeda hoos cadowgeeda hoos oo imaaraad u horeeyo imaaraadan banacay iyo inta u nacamleysee waan idin salaamayaa waan idin salaamayaa sheer gareeya insha allah ma joojinaayo wacyigelinta ma joojinaayo haddii aan idinka maqanahay idinkama maqni qalbigayga idina joogo walaalayaal idinkana soo gala facebooka ha isqarinina yaa ka hadla qaluubtiina ka hadla ka hadla baahida iyo dhibaatada walaalkaa oo ku jira ka hadal haddii aad ladan tahay u sheeg walaalkaaga dhibaateysan dhibkiisa ka hadal oona hadli karin xataa aana haysan taleefan oo ka hadlo xataa aana haysan internet bal u hadal adiga intaasa ajir kaleysaa waan idin salaamaa maca salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu I love all Somali inshaAllah bidnillahi kariim kulli waa jeclaa soomaaliya oo dhan ilaahayow rabbi oo raxmaan oo nabad aan ku raaxaysano oon ku nasanno yaa yaanba dowlad u shaqayn haddaan rabne yaa oo walaalaheena dhibaateysa dhibaatada ay uga baxaan war walaalka haddoo dharga waa dhargantaa lacagtii aad siinaysay aa reserba kuu noqonayso maanta haddii aan $10 heysto kaligay ma cuno wallaahi billaah haddii aan $5 heysto kaligay ma cuno marka haddii walaalkaa oo maanta kaa mashquulo oo shaqo helo oo kii wax bartay oo guriga kuu fadhiyo oo wax helo yaa soo adigii nimco soo kuma jirtid yaa marka taas aan ka fikirno insha allah
wanaag aan safarno soomaali midnimo qaran qabyaaladda waxay tahay malo waa qurun adduunku ma fiicna aakhiranu kuma fiicne aan safarno wanaaga bye bye salaanta islaamka idinka ka tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu islaamnimada aan iskugu dirnaxno walaaltinimada aan iskugu dirnaxno wanaaga aan iskugu dirnaxno dhibaatada aan iskaga naxno insha allah macasalaama